soo dhawaada barnaamijkeena Somaliland maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Badana iyo mar weyn caruur iyo carruur dhammaantiin baa khayr waxaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal barnaamijyada telefishinkan oo mararka qaar aan kusoo qaadano qolka stuudiyaha waraysi aan ku qaadno xarunta Stockholm ayaa mararka qaarna si live ugu soo gala. Haddaba barnaamijkeenan ayaa waxaa marti igu ah xubno ka socda xisbi qaranmeedka kulmiye oo dhowaan kasoo noqday safar shir ballaaran oo qaaradda Yurub xubnahooda dhammay isugu yimaadeen madaxda kulmiye ee Yurub oo ka dhacay waddanka Finland. Badana Fuad Kamil iyo Ibrahim ayaa barnaamijka marti igu ah. Qaybta koowaad barnaamijkeenaas ayuu noqonayaa oo aan ka wareysanayo bal shirkii ka dhacay magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Qodobka kale aan ka wareysanayo waxay tahay si aad ogtihiin dhowaan maalmahanba waxaa telefishinka qaranka Soomaalida u waday wacyigelin ku saabsan aafada ay tahriibtu leedahay. Waxaanan qodobba ayaan halkaa kaga wareysanayaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Qodobkan kusoo gabagabaynaynaana waxa uu yahay diiwaangelinta ka socota guud ahaan Somaliland iyo halka ay marayso ayaan iyagana muwaadiniintan aan ka wareysanayaa iyo faa'iidada ay leedahay diiwaangelintu guud ahaanba. Waxaa barnaamijkeena aan kusoo gabagabaynaynaa wareysi iyaguna aan ka qaadayo Mulkheyr iyo Raaxo oo barnaamijkan iyaguna marti inoogu ah. dhammaantiinba waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobadaas ayaanu ka koobnaan doonaa. waxaanan leeyahay Mudane Fuad oo ah guddoomiyaha xisbi qarameedka kulmiye qaarad waddankan Sweden iyo Ibrahim labadiinuba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland. aad baan kaaga mahadcelinaa soo dhoweyntan iyo qaabilidan aan nagu qaabday xafiiskaagan studiya. waad mahadsantahay dalmar. farxad baan noqotay inaan ku nimaadno ana ka welba kaaga qayb qaadan jiray barnaamijka Soomaaliland maanta. waa barnaamij aad runtii aad iyo aad qiimo u leh. aad baad mahadsantahay. sidii aan hordhaca barnaamijka aan ku sheegay Fuad, waxaad kasoo noqoteen waddanka Finland. muxuu ku saabsanaa shirka ka dhacay waddanka Finland magaalada Helsinki? bismillaahi raxmaani raxiim. shirkaas run ahaantii ka dhacay dalkaas Finland caasimadiisa Helsinki wuxuu ahaa shir daba socday shirkii koowaad oo ka dhacay dalkan Sweden ee joogna caasimadda Stockholm. shirkaasi wuxuu ku saabsanaa ama ay ujeedada ugu weyn ahayd sidii ay u kulmi lahaayeen laamaha Yurub ee xisbiga kulmiye, ayna uga wada tashan lahaayeen run ahaantii sidii loo horumarin lahaa xisbiga, sidii loogu heli lahaa xisbiga dhaqaale uu kaga qayb galo doorashooyinka soo socota ee 2017 hadii la yiraahdo, iyo isbarasho dhex marta run ahaantii dadka magaranaysa u helan oo xisbiga u shaqeynaya oo maxaan ku leedahay ay si ay u yeeshaan bar kulan oo ay ku kulmaan xidhiidh toosa oo ay yeeshaan isdhaafsiga ereyooyinka iyo magaranaysa maxaan ku leedahay qolobo qolo ka waxay ku dhaanto sidii laisu gudbin lahaa ama laisu dhaafsan lahaa. sidaas ku saabsanaa run ahaantii shirku. Ibrahim, markaad haddaba eegto shirkan maxaa ka soo baxay? shirkan sida guddoomiyuhu sheegay wuxuu ahaa shir runtii ujeedadiisu ay tahay in isu yimaadaan laamaha kulmiye ee Yurub oo lagu dardargelinayo xusbiga iyo laamihiisa Yurub. waxyaabaha kasoo baxay ugu muhiimsan waxay ahayd, marka hore fariin uu noo siday maxaa la yidhahdaa xildhibaan Obama, xildhibaan Xamed Cali Xirsi, oo shirka uu si toosa ugu soo diray ama uu soo wakiishay guddoomiyaha xusbiga kulmiye ahna mashruuca madaxweynaha xusbiga kulmiye Muusebihi Cabdi. wuxuu noo siday su-aal ama wuxuu noo siday fariin uu naga siday guddoomiyaha xusbiga oo aanu si eedi ku qaadanay, oo ujeedaduna ahayd un sidii xusbiga loo dardargelin lahay, sidii xusbiga dhaqaale loogu samayn lahaa. intaas ugu muhiimsanayd waxa kale oo laysla qaatay in wada shaqaynta xusbigu halkaa kasii socoto, laamaha xusbigu isku xidhnaadaan sidaad la socoto deymka doorashadii baa inagu soo dhawo 2017 bilaabmaysa. marka hadda xilligii baa la gaadhay dee la dardargelin lahaa xusbiga, maskaxda la toojin lahaa, maaliya muruquuxin lahaaye inta laysu geeyo
dee laamaha kulmiyey iyagoo isku duuban ay samayn lahaayeen sidii ay tala iyo tusaale iyo fikir iyo wax walba ay u kulmin lahaayeen xisbiga. Marka wax aad u qurux badan baa kasoo baxay, waxaanu noqon doonaa wax joogto ah oo labadii bilood ama saddexdii biloodba waddan yurub lagu qabto oo laysu yimaado ilaa inta doorashadu ay dhammaanayso. Fuad, halkan maxaad ku daraysaa? Waa sida Ibraahim uu sheegay, run ahaantii wuxuu noqon doonaa mid joogta. Shirkayagaan ku lahayn Helsinki waxaa halkaa kasoo baxay oo qodobadaas ay ku jiray kasoo baxay shirka in shirkaa shirka ku xiga uu ka dhici doono dalka Germany, oo iyagu halkaa kaga dhawaaqay inay martigelin doonaan dhammaan laamaha kulmiyey ee Yurub. Insha allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaanu mar kale oo saddexaad ku kulmi doono halka, kana sii wada qaadi doono wadashaqayntii iyo xoojintii iyo adkayntii xisbiga kulmiyey awalba caanka ku ahaa iyagu wadajirkii. Ibraahim, waxa halka qodobka waxbaad ku daraysaa? Waxaan jecel inaan uga faa'iidaysto chancekan maanta ama fursadan uga faa'iidaysto inaan u sheego xubnaha kulmiye ku nool qaarada Yurub guud ahaan, gaar ahaanna waddankan Sudan aan ku noolahay ama Scandinavian kale haddaan su-aal soo qaato. Waxa weeyaan xisbiga markuu doorasho gelayo wuxuu u baahan yahay maal buu baahan yahay, fikir buu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay talo iyo tusaale, wuxuu u baahan yahay in laysbarbar taago. Dadka qaar ba waxay ku marmarsoodaan xisbiga xisbil xaakim, of course xisbil xaakim aynu iminka xukunkiina gacanta ku hayna, laakiin dii xoolaha dowladda inaku malihin, cashuurta dowladda inaku malihin, ummadda inagala dhexaysaa. Xisbi walba wuxuu tartanka ku gelayaa dee waxa ay ugu talagalaan dadkiisa iyo taageerayaashiisa. Marka waxaan idiin sheegayaa doorashadii way soo dhowdahay, waqtigan baa inooga hadhsan ku talagala inaynu naf iyo maal waxa aynu hayno aynu duldhigno xisbigeena. Waxay noo sharaxaan nin aad iyo aad qiimo u leh oo run ahaantii waddankan waqti badan usoo huray, usoo dagaalamay, usoo dadaalay. Marka waxaan kula talinayaa walaalayaal, meel kasta aad joogtaan reer kulmiyow, aynu fadhiga ka kacno, aynu guntano sidii guusha aynu halan lahayn. Intaas ma rabay inaan ku daro anoo si xoojinaya run ahaantii Ibraahim, waxaan leenahay taageerayaasha reer Sweden iyo dhammaan laamaha Yurub oo dhan waa in si buuxda run ahaantii looga qayb qaataa sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada ay nagu soo socota, haddii la yidhaahdo oo u baahan caqli, xoog iyo maalba u baahan siduu saaxiibka Ibraahim sheegay. Waxaan halkan runtii uga caddaynayaa hadalka uu ka dhawaajiyey Ibraahim ee ah xisbigu waa xisbi xaakimkii, inaan bal bulshada reer Soomaaliland khaasatan taageerayaasha xisbiga kulmiyaha aan u caddeeyo. Xisbiyadu way u sameeyihiin, waa xisbiya qaran, waxay leeyihiin budget isku mida, ayay leeyihiin wax dheeriya oo la siiyo xisbiga kulmiye oo lagu magaranaysa naasduujiya habeeraafi ma jirto, wuxuu la sameeyaa xisbiyada kale. Taas awgeed waa inaynu inaguna maalkeenni iyo xooggeenni iyo waqtigeenniba aynu gelino kuna saacidno xisbigeenna, inagoo danaynayna run ahaantii horumarka muuqda ee dalkeenni uu gaadhay muddadii yarayd ee gaabnayd ee uu talada dalka haya xisbiga kulmiye uu hogaaminayay mujaahidka weyn madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo. Maantana sidaynu wada ognahay waxa usoo taagan oo doorashadaas xisbiga kulmiye madaxweynaha ugu sharaxan Muuse Bixi Cabdi oo run ahaantii aan u baahnayn in laga sheekeeyo waajibaadkiisii oo xaqii dalku uu ku lahaa qaybtii ugu weyn ka soo qaatay. Ibraahim, haddaba doorashadan la gelayaa 2017 hadii Ilaahay walaal ka noqdo, maxaad is leedahay xisbiga kulmiye tartanka uu ku gelayaa oo shacabka uu soo bandhigaya? Su-aal runtii aad iyo aad qurux badan. Xisbiga kulmiye laba arrimood buu ku gelayaa doorashada. Ta koowaad waxa weeyaan wixii 5 sannadood ee xukunka hayay iminka wuxuu qabtay wax lagu tilmaamo mucjisada Afrika, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay biyaha, meel aan wax laga qaban oo aan xisbiga kulmiye mudiiradu xilka u hayay aanu ka qaban ma jirto. Xisbiga kulmiye ma aha xisbi maanta le wax cusub waxaasaanu qabanaynaa, yacni wax cusub aanu haynaa, laakiin waxaanu haynaa wixii aanu qabanay oo cad baanu miiska soo dhiginaa. Ummadda reer Soomaaliland aan ku weydiisanaynaa inay nagu siiyaan kalsoonida mar dambe. Waxaanu qabanay oo cad baa miiska lasoo saaraya, taas waa wixii la qabtay. Waxaa lagu darayaa barbar socota waxa la qaban doono. Iminka waxaa gacanta lagu hayaa oo dhaqso diyaar garoobaysa manifestadii xisbiga kulmiye doorashada ku gelayay oo ah wixii la qabtay iyo waxa la qaban doono iyo sida loo sii wadi doono. Maanta madaxweyneheena Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu qabtay wax aad iyo aad iyo aad u cajiiba u qabtay mudane reer Soomaaliya mudane xilka hayay, wax la qarin kara maaha. Marka doorashada waxaa ku gelaysaan wixii hore ee xisbigu qabtay iyo waxa dambe uu qaban doona intaba. Haddaba haddaan su-aashaaga Fuad aan ku soo celiyo,
muddada 5 sanadood ah runtii wadanka horumar badan ba ka dhacay in dhinaca waliba kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinkaad xoog saarteen maxaa sababay run ahaantii si cilmiyaysan haddaynu uga jawaabno dalku waa lama huraan waa qasab inuu yeesho isgaarsiin toosa oo gobolladu ay isula xidhiidhayaan oo wax kasta oo dalka dhexdiisa yaalo looga baahan yahay waddanka gudihiisa inay si easy isugu adagta tusaale horaan soo qaatay run ahaantii oo aan mar hore oynu halkan ku kulanay aan ka yar sheekeeyey waqtigii uu qabsaday dalkaasi ingiriiska ama UK ninkii loodhan jiray Winston Churchill waxyaabihii ugu horreeyay uu sameeyey dalka uu sameeyey jidad bay ahayd fikirkaasi wuxuu ahaa fikir cajiiba wuxuu ka fikirayay sidii uu u baahi bixin lahaa dalkan isagoo isgaadhsiinta ka fikiray inaan ingiriiska dibadda waxba uga iman matalan waxaa jira gobollo qaniya oo dalkeenna ilaahay ku manaystay nimco dhigay oo maxaan ku dhahday wax soo saar beereed khudaar raashin intaba leh laakiin ka fog gobolladii kale haddii aan caqliga lagu dayn oo aan loo fikirin sidii khudaartaas ama cuntadaas ka baxaysa dalkiina u baahan yahay gobollada aadka u fogfog loo soo gaadhsiin lahaa gobolladii kale oo si waqti yar oo xadidan muddo yar oo kooban si ay u soo gaadho iyo siyaabo kale oo jiro oo looga faa'iidaysan karo gurmadka dalka hadday dalka wax qayb wax noqoto qaybta kale sida ugu soo gurman lahayd waxaa ku jirta siyaasad run ahaantii laga fikiray oo aada u bisil oo ata run ahaantii ay ka fikiraan dadyoogan hore oo maray reer galbeedku marka taasaa kalibta xisbiga kulmiyay inuu awooda iyo xooggiisa isugu geeyo inuu sameeyo laamiyada ama jidadka u dhexeeya ee isu xiraaya gobollada qodobka kale markaan usoo noqono yacnii doorashooyinka marka la gelayo runtii hadii goor laba xisbi ayaa idinla tartamaya oo midkoodna aanu xukunka aanu hore usoo qaban marka macnuhu way ku adkaanaysaa shacabka somalilan inay ogaadaan qoladaas waxay qaban doonto taana miyaad kaga faa'iidaysanaysaan inaad ku doodaan laguma aamini karo xukunka ma naqaano xisbiyadan taamid umalaynaysaa ibraahim waxaa jira run ahaantii sidaad ka dhawaajisay xisbiga kulmiye horta isaga oo mucaarada oo xukunka dowlad wakhti badan hayse ay gacanta ku hayso ayuu wuxuu ummadda usoo bandhigay manifesto iyo waxqabad buu usoo bandhigay waxaasaanu qabanaynaa oo aanu ummadda u qabanaa usoo bandhigay kulmiye wixii uu ummadda usoo bandhigay wuu qabtay uu fuliyey taa macnaheedu waxa weeye wax ballanqaadkii uu ummadda reer soomaaliya shacabka u qabtay uu fuliyey marka shacabku maanta way aaminayaan kulmiye waxay ku aaminayaan dee wixii horu ballan qaaday buu qabtay xisbiyada mucaaradka way nala tartamaan waa sax laakiin dee maanta iyagu waxa ay wadaan waxaweye waxaasaanu qaban doonaa waxaasaanu samayn doonaa laakiin annagu maanta waxaanu caddaynaynaa oo aanu qabannay annagoo mucaarada wixii aanu sheeganay baanu maanta qabanno ka dhabaynay oo aanay ujeedadu ahayn oo keliya kulmiye iyo madaxweyne shilaayo inuu kursiga ku fadhiisto keliya mayhayna waxay ummaddiisa wuxuu qabtay tiin uu caddeeyey waxaa noo raacay sanro kugusho kale manifesto cusuba hadda soo baxaysa gacanta lagu haya muddooyinka dhow oo caddaynaya waxa kale ee la dhammaystiray ee lasii qabanayo madaxweynuhu ilahay cimrigiisa haraajiyey dariiq buu jeexay ummaddiisa u jeexay dariiq waxqabad buu jeexay waa madaxweynihii waxqabadka waa madaxweynihii horumarka waa madaxweynihii dimuqraadiyadda dariiqii madaxweynuhu jeexay buu kulmiyana sii wadaya oo wax ka qabanaya dekoley sida muuqata sidaad sheegtaba xisbiyada kale ee tartanka nagula jira doonaa xisbiga kulmiye ma ay soo qaban xukunka dalka mar hore lamana garan karo lamana qiyaasi karo habka ay wax u samayn doonaan run ahaantii intii qof la tijaabin lahaa run ahaantii caqligu wuxuu ku siinaya qof la tijaabiyey oo wixii uu ballan qaaday inay ka soo baxay in maxaan ku dhahdaaye arrinka mar labaad lagu darsado way ka dhacdaa iminka dalalkan joogna yurub marka xisbitaalada dalka qabto ee uu waxyaabo badan oo bulshadu u baahnayd u bedelo waxay dhacdaa ahla inta badan in ay dhowr jeer ama saddex ama afar jeer oo isku xiga ama shan jeer oo isku xigta xisbigaas uu kusoo noqdo talada dalka maadaama ummaddii iyo shacabkii uu talinaya ay arkeen waxqabadkiisii oo muuqdo oo aan ahayn mid theoria laakiin practical wax kasta oo u qabtay maxaan ku dhahday loo arkayo dee soomaaliduna waxay ku maamaadaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsada taasaa kalibaysa inay run ahaantii aynu kaga faa'iidaysano dadkuna ay noogu codeeyaan oo shacabku ku codeeyaan siyaana codkooda xisbiga kulmiye ibraahim qodobkaaba waxbaad ku darsaa waxaan ku yaroodari lahaa i xasuusiyey fu-aad afrikan ah waddankan iyo degane suudaan markii la dhisaayey bilowgii 1900 iyo intii la dhisaayey waddankan de uu ka bacaayey kor kacaayey muddo 70 sanadood oo dhow waxaa gacanta ku hayay xisbigii la social demokraatiga oo ahaa xisbigii runta marka laga hadlayay waddankan adimada u taagay haday tahay waxbarashada haday tahay sharciyada haday tahay laamiyadan iyo waddooyinka waxa la qabtay
todobaatan ka sano waxa lagu aaminay wax qabadkii baa hayday ay qabteen markii dalkii dhismay letter to him of course marna waa la beddelay marna way imaadaan Soomaaliland maanta waxay u baahantay xusbi sida kulmiye waqti la siiyo oo dhisa wadanka oo ka mid ah keena oo sida uu social democracy u dhisay Sweden saaso kale Soomaaliland dhisay loo baahan waxaan aaminsanahay anigu xusbi aan u hadlaynin inuu xusbigaasi xusbi kulmiye waayo waxbuu qabtay waxa uu leeyahay wax qabadka xisbiga inta ay aan ku darsado marka laga baxo ama aan ka tagno bulshada reer Soomaaliland ee Soomaaliland ku dhaqanayo arkayba siday hawluhu socdaan waxa mucjisa dad aan Soomaaliland boodan oo Soomaaliland dhahayn in ay runtii si dhab ah uga marqaato qaayaan waqtiga ay xukuumadda kulmiye dalka haysay inay gaadhay horumar aan marnaba caadi ahayn oo sida saaxiibka ku tilmaamay mucjisa ahayd waxa weeyaan markay arkaan wadooyinka la dhisayo markay arkaan maxaan ku dhahday caafimaadkii markay arkaan iskuulada ciyaalkii iyo magaranaysa danyartii loo fududeeyay oo bilaashka looga dhigay waxay qaarkood koornayaan saaxiibanahay oo meel ka wada shaqeynaya markan tuso waxaan waxa weeyaan waxa fulisan impossible mission ayaa ka dhigta impossible hadaba su'aal baan weydiinayaa labadiinaba runtii dadka siyaasadda ka faalooda ay aad ula yaabaan oo ah hadii goor marka la eego wadan een xisbiyadiisu waxyaabaha qaarna way ka midaysan yihiin waxyaabaha qaarna way isku diidan siyaasada arrimaha gudaha Soomaaliland oo kale iyo xageeba dhaqaalaha la gelinaya xisbiga kulmiyo kale waxa tiraadaan anagu wadadii baan xoog saarnay si badeecadii iyo dadweynihii iyo baamishirku si hawl yar u gudbo siyaasadaas oo kale iyagu waxay oran karaan anagu waxaan xoog saarnaa inaanu bridge dhisno in badanaa siyaasada dhaqaalaha xisbiyadu had iyo goor way ku murmaan waana laakiin midba mabda' uu ka aaminsanaan kara laakiin markaad eegto xisbiyada Soomaaliland imika in haday tahay in arrimaha dibadda habkan aad u wadaano kale dhaliilay ka soo saaraan haday tahay dhinaca difaaca iyo ciidamada waxba ku tilmaamaan in oo ciidamada RRUD bay mataqana mararka qaar ay cambaareeyaan marka waxaad moodaa inaanay jirin xisbiyada Soomaaliland waxay ka midaysan yihiin maxaa sababay baad malaynaysaan hadda su'aasha ku yara horeeyo horta in aan igoon si gaar ah xisbi gaar ah u hadlayno horta way jirtaayo dimuqraadiyadeenu way cusub tahay waxaan u baahantahay in kubcin badan lagu sameeyo xisbiyadu waxay ka midaysan yihiin jirtaanka Soomaaliland iyo inay tahay muqaddis qadiyad Soomaaliland aan la taaban taas way ka midaysan yihiin laakiin waxay halka kale badan ku ligan yihiin baa jira su'aalahan arrimaha dibadda xisbi kulmiye ee mujaahid madaxweyne axmed maxamed shiilaanyo markii uu waddankan la wareegay waddankan wuxuu ahaa isolated cid loo ku xidhnaa waxa jira caalamka lahayn may jirin waxa dhaqaale iyo caalamka la jirin midna may jirin waxaanu ahayn go'doon madaxweynuhu siyaasad cajiiba oo geesinimo leh ayuu ku dhaqaaqay wuxuu caalamkii tusay inay Soomaaliland tahay dalka go'an Soomaaliya wuxuu suurtageliyey in madaxweynihii Soomaaliya kii Soomaaliland ay hor fariistaan 4 wadan oo caalamka ka mid ah wuxuu suurtageliyey in labada madaxweyne oo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha inay wara heshiis wada saxiixdaan waxaa looga dan lahaa hadaynu gudaha cidla isku xidhno waa inaan caalamka waxaynu u soo bandhigin dee cidnii inaba ogaanayso oo furfuray siyaasadda midhana way dhashay horumarna way keentay taas waa mid ganacsiga waxaan ka hadalkale dhaqaalaha xisbi kulmiye wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaahdo suuqa xorta ah in loo sinaado oo tartan saxa loo galo ganacsiga wadanka tusaale ahaan soo qaada cashuuraha kale wadankeenu markii deynka xukuumadda ay la wareegtay xilka 30 milyan may gaarin miisaaniyadda qaranka maanta 300 milyan bay cagaha la sii galaysaa maxaa keenay waxa la sameeyey marketkiina waa la furfuray dadkii waa adiga arkay sida dowladkeenu u maalgashanayaan dee ay u soconayaan waxa kaloo la sameeyey in cashuurtii shacabka si fiican inta looga soo ururiyo iyagii dib loogu celiyo waxaan kaloo kugu darayaa wadooyinku waa qayb ka mid ah wadooyinku waxa weeye waa nolosha bini'aadamka gudoomiyaha ka hadlay hadii difaaca hadana sidaasoo ay tahay xisbiyada mucaaradku way dhaliileen waxaasoo wax qabada su'aashadu markaa waxay tahay maxaa sababay of course horta mid aan la yaabin xisbi mucaarada tii macnuhu meesha u jeegaabo waa inuu horta wax mucaarada waa inuu wax dhaliila laakiin waxay ku galay waa shaqadooda mar dad mucaarad tahay shaqadu waxa weyn wax dhaliisho laakiin waxay ku galgadsiin xisbiyada mucaaradka Soomaaliland jooga iyo wadamadan aynu ku noolahay ku jooga dhulkan aynu ku noolahay ku jooga markay wax mucaaradayaan ama wax dhaliilayaan waxay dhaliilaan wax runa laakiin wax la qabtay indhaha kama qabsadaan su'aashadan kugu socdiya kolley waxaan halka anigu oran lahaa metel caalamka waxaa jira siyaasadda caalamku ama arrimaha dibadda marka laga hadlayo waxay leeyihiin road loo dhigay ama hab loo
loogu dhaqaa ayaa jira. Ma jira caalamka laba waddan oo intay isu tageen raba inay kala tagaan oo aan wada hadal lix marin, ma ay dhicin, dhicna mayso. Haddii reer Soomaaliland ama xisbiyada mucaaradka ay had iyo jeer ay dhaleeceeyaan halkaa, waxaan leenahay siyaasaddaas u bislaada ma jiro. Itoobiya iyo Eritrea markay kala tegayeen way wada hadleen, waana wada fadhiisteen. Suudaan markay kala tegaysay waa wada fadhiisteen, waana wada hadleen, waana kala tegeen. Caalamka intiisa kale ee kala tagtay ama isu jira hay'ada union ka dhexeeyey ee unionkoogii magaraansa ku qanci waayay ku kala baxay, miiska ayay isugu yimaadeen, caalamkana table kale isugu yimaada. Laakiin sidii habkii aynu u soconay waqtigii hore, waxaynu hundan in cidla ka cadhoonaya adduunyadiina ma yogeyn, cidnayna may oqon. Laakiin sida saaxiibka imika sheegay Ibrahim, waxay keentay in adigoo Soomaaliland iyo iyagoo Soomaaliya la soo fadhiiso miis la isugu yimaado oo siyaasad signature iyo saxeex laga wada kala saxeexdo. Caalamkiina ay ogaadeen halkan inay isu hayaan laba waddan oo isu tegay oo mararka waqti ka mid ahaa union wada lahaa, haddana unionkii ku kala baxaya. Markaas waxay ahayd siyaasaddaas uu soo jaangooyey ee uu gartay madaxweyne Mudane Axmed Maxamuud Siilaayo, wuxuu ku keenay kulli xifradiisa iyo siyaasadda Geeska Afrika ama guud ahaanba Afrika ee lagu tiriyo inuu yahay odayga ugu weyn. Wax badan baynu arrinka ka hadli doonaa. Waxaan ka ballan qaadaynaa xisbiyada mucaaradka inaanu studiyaheena keenno oo halkan ay dood idinku dhex marto in fiican oo quality laho laga si fiican looga soo shaqeeyey. Qodobkan intaanaynu ka bixin arrinka xisbiga kulmiye iyo shirkii ka dhacay waddanka Finland, waxaad kusoo gabagabeynaysaan miyaa jirta qodobkaas ama kulamo dhici doona oo aada halkan uga faa'iidaysanaysaan dadweynaha? Wuu jira run ahaantii, halkanna waxaanu ka xusaynaa run ahaantii maadaama aanu ka qayb galay shirkaas laamaha Yurub ee ka dhacay Finland, in haddii rabbi raalli ka noqdo weegan soo socda ama taariikhdu markay tahay 14 bishan in ku jirna imay inuu 13 inuu ka dhici doono shir xisbiga kulmiya iyo dhammaan taageerayaashiisu ay ka soo qayb geli doonaan oo ka dhici doona Stockholm isla maalinta ku xigta oo axadana insha allahu tacaala wuxuu ka dhici doonaa magaalada Yatubori ee caasimada labaad. Dadweynaha iyo magaranaysa taageerayaasha xisbigana waxaan la socodsiinaynaa labada meelood ee uu ka dhacayo shirkaasi in ay si buuxda oo mug leh uga soo qayb galaan. Waxa martay noogu ah oo inala jooga oo in maxaan ku dhaadaay halkaas isaguna inagala hadli doona xildhibaanka Maxamed Xirsi Obama oo insha allahu tacaala isaguna xaadir maalintaasa oo uu soo diray guddoomiyaha Muuse Biixi Axmed Cabdi oo nagala soo qayb qaadanaya shirkaas. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaanu gudagelaynaa barnaamijkeena qaybtiisii labaad. Si aad ka warqabtaan telefishinka qaranka, suxufiyiin aan ka mid ahay ayaa waxaanu tagnay waddanka Greenka, halkaasoo aanu kula kulannay dhallinyaradii ka badbaaday doonidii ku degtay badweynta Mediterranean-ka ee ay ku dhinteen 471 ruux, iyadoo la sheegay in ka badan 100 in ay ahaayeen Somalilander. ayaa waxaan jeclahay bal inaad horta nala yara daawataan warbixin yar oo kooban iyo wareysiyo dhallinyarada aan ka qaaday iyo sidii ay uga badbaadeen doonidaas intaba. Alone
waa tahay daawada walwal waxa noo sii socda barnaamijkii gooskooska ahaa ee aanu ka soo diyaarinay badoonidii ku degtay badweynta Mediterranean-ka ee ay ku dhinteen dad gaaray ilaa 470 ruux sida la sheegayo oo dhammaantood ay halkaa ku geeriyoodeen oo u badnaa dhallinyaro inankan dhallinyarada ahi wuxuu ka mid ahaa 470-ka ku dhintay 117 buu ku ahaa yacni dhallinyaradii ugu dambeysay ee doonidaa saarnayd ee kasoo badbaaday ayuu ku jiray magacaaga saddexan ii sheeg magacaygu saddexan axmed farxaan xasan baa la yidhahaa aniga axmed waxaad ka mid ahayd dadkii saarnaa doonidii degtay ee ay ku dhinteen 470-ku bal waxaad iga warantaa dhinaceed ka saarnay doonidaas doonida waxaan ka saarnaa anigu marka dabaqada dhexe ayaan ka saarnaa midna way naga sarreysay qaarna way naga hooseeyeen oo khaanadaha ku jireen marka anigu waxaan ahaa dadkii markay islika ay rogtay biyaha dhex galay ee dhex dabaalanayay kadibna waxay nagu kaliftideen qof nintii dabaal garanaysay aanu dabaashku garanayna unbaad iska dabaalatay intii kalena way socdeenoo biyaha sagxadda hoose aaday dooniduna bir bay ahaydo markay islika ay rogtay waxaa dhacday may hadday loox tahay way sii sarreyn lahaydee isla markiiba waxay bilowday inay hoos noola dhadhacdo oo way isnagu degtay marka wixii khaanadaha ku jireena may soo bixi kareen oo waayo dee albaabaduna waa ku xidhnaayeen inta iyadii dabaqada dhexe saarnaana biyihii baanu dhex galay markaa waa dabaalanay intiyadii dabaashi karanaysay saas daraaddeed dee waxaa nala kulmay arrin argagaxiyo dee naxdin iyo waa tahay daawadayaal haddaynu qaybtaa halkaa kaga gudubno waxaan jeclahay in hogaamiyaasha xisbiga kulmiya qaaradda yurub gaar ahaan waddankan suudaan ayaa marti ii ah dareenkiina ka warrama barnaamijka isaga ah ee dhallinyarada ku dhimatay tahriibta marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan uga baraynaa dadkii halkaa ku geeriyooday ama dhallintii reer soomaaliland ama reer soomaali ahaaba in ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan jamhuuriyaddii somalilandba ee ay ka baxeen iyagana uu ka siiyo samir iyo iimaan kulley waa la dhimanayaa wadkuna waxa weeyaan waa xaq ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo eheladoodii iyo qaraabadii iyo jamhuuriyadda somalilandna uu ka siiyo samir iyo iimaan ibraahim sidaas dee uu gudoomiyuhu sheegay waxay arrintaasi ahayd arrin run ahaantii aada iyo aada u qiira badan oo u dhib badan bay ahayd waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun kullu nafsi daa'iqat almowt waa wada dhimanaynaa waa loo dhashaa geerida waynu ku xukumina kulligeen inaynu dhibanno waxaase naxdintiiyo dhibtii waxa weeye waxay ahaayeen ubixii somalilan dadka meesha ku madhay dhallinyaradeennii intii aqoonta lahayd waxbaratay bay u badnayd waa wax aad iyo aada looga naxo ehelkii qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer somalilandna waanu ka tacsideynaa haddaan nahay xisbiga kulmiye horena waanu tacsida uga qayb qaadanay iminkana mar labaad waanuka tacsideynaynaa dee wixii tala iyo hawla iyo fikirana run ahaantii toosna waa nugu soo gudbinaa xukuumadda iyo xisbigaba iminkana waanu ka hawlgelinaa sida arrimaha looga hadlay waxaa haddaba ibraahim iyo fu-aad jirta had iyo goor aafo kasta oo dhacda had iyo goor bini aadamku waxay iska leeyihin inay cid dhakada ay ka saaraan marar badan waxaanu ka maqalnay warbaahinta dad xukuumadda dhaliil ugu soo jeedinaya arrimaha tahriibta sad ka warqabtaana tahriibtu iminka waxa weeyaan somalilan oo keliya kama socota ee pakistan baa laga soo tahriibaya turkigaa laga soo tahriibaya carab oo dhan baa soo tahriibaysa dalalkii adduunka la wada aqoonsan yahay baa dadkoodii soo tahriibayaan oo ilaa 3-4 bilyan oo ruux ayaa waxaa la leeyahay badahan liibiya ilaa masar ilaa iyo greega ilaa meel walba dadkii yacni adduunkii wuxuu doonaya inuu yurub soo galo haddaba arrinkan marka dowladda somalilan oon waxba galabsanin dhakada laga saarayo maxaa bal ka warrama arrinkaa isaga ah qaado haddii aan ku horreeyo niyo horta run ahaantii waxaa jirta arrinkan saad u sheegtay tahriibku waxa weeyaan waa aafo caalamka o dhan ka jirta anigu waxaan u shaqeeyaa qaxootigaan u shaqeeyaa waxaan gacanta ku hayaa dhallinyaradan la yidhaahdo bilaa waalidka yimaadaan gacanta ku hayaa waa ad fara badan waxay ka yimaadaan wadamada caalamka intooda badan oo dhanba ay ka yimaadaan waxaynu ogeyn dad ka badan 2 milyan oo qof inay soo galeen sanadkii inaga tegey
يوروب واي خاتيان يوروب مانتا تاغن تاي دتكاسي waxay ka imaadaan caalamka intiisa badan wadamo dhisan wadamo la ixtiraafsan wadamo dhaqaale leh wadamo xir caalamka kale la leh ay ka imaadaan aan wa af caalamku dhan ka jirta qoontigaas oo dhowr nooc qaar waxa soo wax loo yaqaan dhaqaale u yimaadaan waa waxa la yiraahdo economic refugees qaar waa dadka qoontiga ah dagaaladii waxan ka soo qaha way farabadayeen dibtan wax inaku kaliye Soomaaliland oo kaliye khuseysa ma aha wax caalamku dhan ka jira waxaan aaminsanahay anigu arintani waqti dheerna way soo jirtay wax imka kulmiye la bilaabatay ma aha waqti horeba u jiray ahayd waa naqli jiray horeyada laftida lagu dawladdii hore jirtay ee udub marar fara badan lagu calaamanaayo anigu waxaan aaminsanahay of course dawladdu xil baa ka saaran dadkeeda oo xil weyn baa ka saaran in dhalinyarada shaqo loo abuuro xil baa ka saaran in xuduudaha la adkeeyo xil baa ka saaran in dee wixii dhib keenaya laga hortago xil baa ka saaran laakiin mushkiladdani waa mushkilad ka weyn xukuumadda Soomaaliland tan maanta joogta ha noqoto ama kuwii ka horreeya ha noqoto waxaani waa waxa weyn waa mushkilad caamku caalamku dhan ka jirta waxaan u arkaa inay tahay maangaabnimo in dhakada laga saaro xukuumadda Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland baa ka mas'uula maaha macnaheedu haddaynu eegno oo caqli saliima ku eegno iyo maskax nadiifa inta dhalinyaro shaqo ka heshay xukuumadda madaxweyne siilaayo hadday tahay golaha wasiirada hadday tahay hay-adaha qaranka aad eegtid oo aad barbar dhigtid dowladihii naga horreeyey ee ka horreeyey kulmiye wuxuu si dhowmaa taa waxa ka daran sharciyada xitaa u ogolaanaya awrare mamnuuc ka ahay wixii aan fartan gaadhay inay isu sharaxaan golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka madaxweyne siilaayo xukuumaddiisu waxay ku guuleysteen inay taa dariiqa ka hor qaadaan dhalinyarada marka laguma canaanan karo dowladdu awooddeeda intay dhaqaalaha soo galay inuu wuxuu yahay awooddeeda intay way dadaashay waxaan u arkaa doodaas ama dhaleecadaasi inay tahay mid khaldan baan anigu aaminsanahay anigu kulmiye u dooday fad waa sidaa uu hadalka u dhigay Ibraahim runtii markaynu doonayno taabal inaynu si waadaxa aanu uga jawaabno ama aynu uga caqli celinno dadkaas hadii jeer dhaleecaynaya ama eedaas xukuumadda saaraya war imise wadan baa Soomaaliland ku hareereysan oo jira oo caalamka laga ixtiraafsan yahay oo aad dowlado dhaqaale iyo maxaan ku dhaadaayay caawiba caalamka ka hela aan weliba xad dhaafa oo marka la eego barshadka dowladdeena Soomaaliland soo gasha 150 jeer kusoo laabmaan si u helaan caawimo haddana still dadkii dalkaas ku noolaa way baxayaan maxaa saaraya wax waqti jooga waa wacdi jooga dadkii dhalinyarta ahaa caamahaan Afrika la iska jecleysiiyo dibadda la aado oo loo baxo waa wax waqti qaadanaya sida Ibraahim sheegay tu lagu eedeeyay xukuumadda Soomaaliland ma xukuumadda Soomaaliland waa isla naqaanaa mucaarid iyo muxaafid baa naqaana dalkeena awooddiisa iyo capacity-ga uu leeyahay waa naqaana dhaqaaleheena waa naqaana caalamka inta waxayna siisa iyo cidaynu ku xisaabtamayna waynu naqaana Soomaaliland iyada isu xisaabtanta iyada dhaqaalaheedii yaraa ee soo gala aqli ku dartay oo farsamo ku dartay oo sameystay maxaan ku dhahay maanta waxaanu gacanta ku haysanay jira dawladdaas xukuumaddaas kulmiye intay xilka qabatay waxaanu ognahay in dhaqaale ahaan ay kor u sii kacayso oo ay sii kordhiso waxaanu ognahay shaqaalihii ama shacabki reer Soomaaliland ee dawladda u shaqeynayay in loo laban laabay oo loo saddex laabay in laga qaaday culaysyo fara badan oo hayay oo maxaan ku dhahay haday cilmi waxbarashadii caruurtooda tahay laga qaaday oo free laga dhigay waxaanu ognahay kun wax oo ay dawladdaasi sameysay iyada oo aan run ahaantii awood ay waxaas oo dhan ku qabtaa aanay lahayn haddana waxay ka doorbiday sidii ay u saameyn ugu yeelan lahayd shacabka iyo ummadda ay xukumto una sameyn lahayd waxyaabo fara badan oo ay maxaan ku dhahay geliso qodobkaas maxamed ku daraysaa Ibraahim waa su'aal ahaan gala waxaan u keyo dar lahaa waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland arrintaas waa arrin khatarteedii dhibteeda leh waana aaf anigu waxay ila qurux badan inta farta la isku fiiriyay la leeyahay kanaanka mas-uuliyiin kanaanka mas-uuliyiin kanaanka mas-uuliyiin in loo midoobo sidii loogu tagi lahaa taariibta mid baa laga maarmaan cabdi cabdixakriin waxaan anigu kula dardaarmayaa shacabka reer Soomaaliland weliba especially dadka waalidiinta ee ubadkan dhalinyarada a dhalay waxaan kula dardaarmi lahaa in aanay run ahaantii saacidaad badan baa jirta runtii oo ciyaalkan u fududaynaysa ama dhalinteena u fududaynaysa inay soo baxaan qofka haddii aanu dhaqaalaba haysan oo aanu lacag haysan oo aanu hanti intaa oo dhan oo dala uu ku mara aanu haysan dee mabuu soo baxay anu waxaan leeyahay halaagana ka dambeeya hadhowtoola waxay noqon doonto
إلهي واقرن وحلاقة يا با إنه دول كيساسي قفكاس أما إلمينا وخير كوجشرو هكو ساعدنا هنا عدو فيسان هكو ساعدنا هنتري يريد ذو هيسن عيال كينا كله إن هذه جفرتك اللي سالنا بقف كنا تقدر تان إذن كو أون أوين آسف فيو شروح من قدون إذن كو أول منا يا عروتي كله إلا قيمة على الدين تو أي كفرتي جانا هنا دلالس هذا بيل كودي يقول يري على ديو قرحة كجلينا ذات أوي بسكن كنا تقدر تو الدم بعد وين وانا الدم ده خلينا صوبت كاجي قارك ميدا مركا غريغا ان جوغي رنتي ان دد بدن يا دالينيرا بدن waxay ii sheegeen in ay waalidintii ay halka cadeeyeen oo in arrutani ay khaatiyaan waalidkii ay ka dhigan idofi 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 oo ay untadii diideen oo ay madloon noqdeen oo waalidintii ma oran karna marka waxay galeen xaalad adag oo ah hadii aad badweynta ku dhimanaysana ku dhimee bal waalidku khaatiyan inuu ka istaagay arurtan macquul ma tahay marka horeba waxa dambiya meesha hadaa doqta ilaahay garaad buu nasiiyay aqal buu ilaahay nasiiyay dad islaam ah oo diin xaq haysanayna waxa ka dambeeya taariib iyo halaag waa dad laga kareenayo tiib tiibkii cagafta taariikhiisa weydaayo kala laga kareenaya waxa weeye naftaadii oo aad si toos ah u arkayso inaad halaagayso oo aad kaga talaabayso badweynta dhan ee u dhaxaysa Talyaaniga iyo maxaan ku dhaadaa Liibiya ama they call Masar waa halaag caadi naf la halaagayo qofka ka qayb qaata dambiga badbu ku leeyahay ina subaxda taalo kula xisaabtamay aanu san qabo aad baa mahadsantihiin qodobka ugu dambeeya daawadeel aan ku soo gabagabeynayna wareysigan aan ka qaadayo Fuad iyo Ibrahim oo qolka studio magaalada Stockholm aan ku suganahay sadka warqabtaan diiwaangelintii madaniga ahayd ayaa ka socota qayb ka mid ah dalka Soomaaliland iyo gobollo fara badan ah tan la soo dhameystiray ee balka warama diiwaangelintaas ee Ibrahim diiwaangelinta cod bixiyayaashu ee seen ognahay deegaanka gobolada badidood ka soo dhamaatay haddana waxay ka bilaabantay ee gobolka Marwada Jeex ee diiwaangelinta cod bixiyayaashu aad bay muhiim u tahay hadii aanu doonayno doorasho xor iyo xalaal ah waana hayn wixii deeg lagu noqonayay mar walba qofku deeg uu ku noqonayay ee isqabsigii buuqii qeylada keenaysay waa in ummadeenu ay u diyaar garowdaa oo ay ka qayb qaadataa ee isdiiwaangelinta isdiiwaangelintu waa dhowr nooc mid tan in ka muhiimka in la socoto horta waa tii cod bixiyasha laakiin waxa barbar socda tii madaniga iyada lafteeduba taa madaniga mar dambe doodeeda geli doona iyo faa'iidinka ay leedahay laakiin haddii aan ku koobno dood hadalkeena maanta tan ee cod bixiyasha ee waxaan idin sheegay walaalay reer Soomaaliland caalamku waxa uu wax ku bedelaa waa doorasho ama aad dowlad xukun ku saarta ama aad kaga rigta kaad jaceed aad ku doorataa kaad dabcayd aad xukunka kaga qaadaa waxaan idin leeyahay waa muhiim hadhowto inta had lahayd odhan lahaydeen muxuu sidaa loo odhan waayay maxaa sidaa loo odhan waayay doorashada cod bixiyaashu waa waxa keliya ee saxa inaynu farta isku bedelno oo aynu xukunka kala qaadano ninkii seexday ee ka qayb geli waayay ee bruto ma khayda hayo meel aan soo fariista maxay seenu dhici weeyday ama waxay seenu dhici weeyday tii isaga dambiga leh waa muhiim waa qodob aad iyo aad muhiim ah oo wax ilaahay ina waafajiyay waa arrin kharash badan iyo qiimo badan in ummad Soomaaliland ugu fadhida walaalayaal ka qayb qaata una codayo xisbiga kulmiye hadii aan ku darso run ahaantii horta marka horeba waxa muhiim ah oo wanaagsan haddaynu nahay shacabka reer Soomaaliland bal inaynu fahanno faa'iidada ay diiwaangelintay noo leedahay waa maxay diiwaangelintani maxaad samaynaysaa maxaa laga rabaa horta waa inuu xaq dalkan xaq buu inagu leeyahay aynu ku noolnahay waxaanu ka doonaynaa munaafacaad waxaanu ka doonaynaa dheef waxaanu ka doonaynaa dad jira iyo dal jira inaan noqono waxyaabihii bini'aadanka ka koowaa haa dal inuu samaysto ama uu ka hirgeliyana waa la inoogu taaglay please waxaan leeyahay shacabweynaha reer Soomaaliland diiwaangelintu waa tii dadnimadeena iyo dalkeenaba mid ka dhigaysay waa tii tusaysay inuu qofku xor yahay uu xalaal wax ku dooran karo qofku doorana uu dooran karo waa inaad noqoto qof codkiisa ku ciilbax intaad halka sida saaxiibkay sheegay hadhow toole ay waji kala kula yeelan lahayd maxay sidaa u dhacday iyo maxay sidaa u dhacday maanta codkaaga ayaa ku haya kana waxa ku ka hortaagan oo kaliya waxa weeyaan inaad ka qayb qaadato diiwaangelinta dalka ka socota waxaan ku maxaan ku dhaadaa walaalaha ay leenahay arrinka hadhaygalsina doorasho oo kaliya diiwaangelis ku maxno boqol wax oo faa'iido dalkeena uu leh ayaabay saameyn doontaa oo ay rukun noqon doontaa adag waxaan leenahay ka qayb qaata oo diiwaangelinta galab aan leenahay caalamka waa tahay daawad ee weli waxaan soo socda wareysigii aan ka qaaday Ibrahim iyo Fuad Ibrahim baa leh su'aal halkaas fikir baa ka qaba arrinta diiwaangelinta
waxaan u maay ku dari lahaa sidii fuad ka dhawaajiyay baan xasuustay qofka bini'aadmiga xaqna uu leeyahay waajibaadna uu saaran yahay wadankaaga xaq baad ku leeyahay jaddadkeena waxa uu aynu ka hadalnaa unde xaq baan leeyahay xaq baan leeyahay xaq baan leeyahay shaqaan ilaahay buu xaq u leeyahay in dhaqtar la isyaab xaq u leeyahay in carruurtiisa iskuul inaan xaq u leeyahay xaqa markaad leedahay waajiba ku yaa la socdo ma jiro xaq ilaa waajib caalamka waajibaad saaran waxaa ka mid ah inaad ka qayb qaadato doorashada waa waajib sharciyana oo muwaadinaan ku saaran waa waajib ku saaran inaad u codayso ciddii aad u aragto inay dalkaaga wax u qabanayso marka xaqun inaan baranaynay dee waajibkiina aynu oofinaan aan ku daraya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawad yaal waxaa marti iigu ahaa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm barnaamijkeena Soomaaliland maanta fuad iyo ibraahim oo aanu mahad celinayna barnaamijkayga la qayb qaateen aad iyo aad baan idiin salaamayaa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 a
waatahay daawadayaal wali waxa noo sii socda barnaamijkeena Soomaaliland maanta umul khayr oo kamid ah muwaadiniinta degan wadankan Suudaankan mid ah dhalinyarada wadankan ayaa waxa jecelay wareysi kooban inaan ka qaado iyadoo qolka studio ay u soo booqatay umul khayr ku soo dhawaa telefishinka qaranka aad baad maasantay Danmar umul khayr waxaad kamid ahayd hoggaanka xisbiga wadani ee wadankan Suudaan bal waxaad nooga warantaa mowqifkaaga siyaasadeed ee xisbiga wadani waxaan maanta halkan ka cadeynayaa inaan iska casilay xilkii xisbiga iyo xubinnimadiiba hawlo shakhsi oo ay gaara aniga sababta iska casishayna maxay tahay wallaahi kulli waa hawlo aniga ay gaara oo umal khayr ahaan aniga uun ay gaara wax problem waxaad markaa mustaqbalkaaga siyaasadeed ma xisbiyada kale aad ku biiraysaa mise wax kale ayaad maanta halkan ka cadeynaysaa maanta halkan waxba kama cadeynayo maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah han siyaasadeed leh waxaan rajaynayaa inaan ku biir doono xisbiyada kale qaranka laakiin maanta halkan kama sheegi doono mowqifkayga siyaasadeed waxaan rajaynayaa inaan wadanka wax u qabto oon sii wato insha allah waa tahay kusoo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamijkeena Soomaaliland maanta codka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliland runtii daawadayaal badweynta Mediterranean-ka aafadii ka dhacday ee dhalinyaro fara badan ay ku dhimatay ayaa guda iyo dibadba runtii calool xumo iyo murugo iyo tacsi ay ka imanaysaa umul khayr iyo murwo raaxo ayaa halkan igu marti ah kusoo dhawaada telefishinka qaranka asalaamu calaykum aad baan ugu dhownahay dalmar waad mahadsan tahay sidoo kale aad baan taxsiin maanta halkan waxaan uga dareynaa taxsi aad iyo aad tiraanya u leh una ku xunahay dhalinyaradii ka baxday Soomaaliland iyo Soomaaliyaba waxaan taxsi u dirayaa waalidkii dhalay ilaahay naxariis ilaahay ka siiyo samriyo iimaan runtii wadanka Greek aan tagay waxaan kula kulmay dhalinyaradaas oo runtii in aad iyo aad u murugaysan asxaabtooduna ay ku dhinteen umul khayr da'dadoo kale ahaayeen dhalinyarada ku dhimatay oo runtii waliba in da u badnaa dhalinyaro mutacalimiin ah maxaad dareemaysaa markaad aragtay dhalinyaradii oo sidaa badaha ugu dhimanaysa da'daadaha asxaabtaada ahaa bal ka waran horta inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan taxsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Soomaaliland iyo inta af soomaaliga ku hadasha geeri aad u xanuun badan ba ahayd geeri xugno taabatay ahayd dhammaan dhalinyarada meel kasta ay joogaan ba ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo intii ku dhimatay inta soo tahriibaysana aad iyo aad baan aan leenahay ha soo tahriibina waa aafo qaran waa aafo imika sanadadan farax badan inagu soo badanaya waxaanan u malaynayaa in dhalinyarada qurbaha kuwii soo tahriibiya kuwii sida fudud kusoo galayba inay dhiirigelin fara badan ay siinayaan dhalinyarada soo tahriibisa haddaan nahay qurbi jooga intan sanadadan ugu dambaysa waliba soo galay wadanada qurbaha waxaan dhalinyarada u sheegayaa oon ugu bogaadinayaa inaanay qurbaha waxba oolin in dad badan oo dhibaataysan oo meel ay seexdaan aan haysan oo waxay cunaan aan haysan oo waxbarasho haysan oo sharciya haysan ay buuxaan wax la waxyaala ma jirto wadankiiba nimca taalla wadankiina aamina intaan imika joogtaana way soo noqonayaan
waxaan ognahay wacyigelin fara badan oo la sameeyey inay dhalinyarada ay ka go-an tahay hooyaa tahay raaxo hooyooyinkii waxa ay hooyo waliba ay leedahay marka inankeedii ama inanteedii ay nafta u keentay tirada waan dhoofaya ee halka ay dhuunta caddaysay ama dhuunta caddeeyay inay marka ay iska dirayaan maxaad u malaynaysaa maxaa la gudboon waalidiinta waddankii jooga waalidiinta waxaa la gudboon inay wadeen inay waxeen u taraan caruurtooda ay ka wacdigeliyaan dhibaatada iyo tahliibka xanuunka ay leeyihiin waa hooyo kulli hooyo dee ilmihiisii ku noqnoqday kulba tiraado ay ciyaalkii dhahdaan waxaanaan rabnaa sanaan rabnaa ilmo kaleo qeyrkiisa oo isagii isku soo sawiray sawirad soo tusayo ay facebook iska arkayaan oo saabka iska arkayaan waxay iska arkayaan ay ciyaalkii kalena niyad ka cayaan marka dhibaata haysta waalidkana marka waalidka waxaan leeyahay intay ka baxdana si mariya iman allah ka sii inta kalena ilaahay qalbigooga ilaahay usoo dhalinyaradu waxaad sidaa sheegtay mulkheyr waxaad tiri facebook iyo waxay isku dhiirigelinayaan inay qurbihii marka waxaad leedahay yacnii qoladan qurbaha joogtaa waa in ay facebookyadan iyo beentan ay fidinayaan ay joojiyaan anigu horta waxaan dhalin aad fara badan saarayaa dhalinyarada facebook iyo snapchatka iyo social mediaha isticmaala waxaanan leeyahay war dadkan iyo dalkan aynu qurbahan leenahay dad baa dhistay dad baa horumar geliyey dad baa intaa 24 hours shaqaynaya waddankiina wax ka qabsada oo marka sidaad u aragtaan halkan qurbahaad aragtaan waxaad halkan ku aragtaan waddankiina geeya ha odhanina nimcaa taalla 19 qof 20 qof bay qol yar oo ciriiriga ku galaan waddankan sharciga laguma haysto cunto dad baan helin dad baan hurda helin marka runtaa la isku sheegaan oo dhalinyarada ayaan la dhiirigelin oo la odhanin mid baa imika tusaale ahaan dalmaro odhanaya bil baan ku gaadhay yurub yurub bil ha ku gaadho ama in ka yaroo fudud ha ku soo gaadho ilaah baa soo badbaadiyey waxba yaanu dhiirigelin ku samaynin oonu odhanin bil baan ku gaadhay hebel oo aadna soo baxo nimcaa taalle markaa runtaa la isku sheegaan odhan lahaa aad iyo aad baan umalkheyr iyo raaxa idinku mahadcelinayaa daawadeel barnaamijkeena inoo soo taxnaa ee somaliland maanta ayaa guntii gebagabadii soo gaaray aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mar kale waxaan idinka u gudagelaynaa barnaamijyada kale ee telefishinka qaranku idinku talagalay waa nuga dalmar ah iyo dhammaan saxafiinta telefishinka qaranka sida roge iyo lase iyo victor oo igala qayb qaatay barnaamijkan waxaan idin leenahay sida ayo nabadgeliya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala Oh, I made it for us.
dir iyo wuliya dir duwa islam idi doori karin usha waxa usuran calanan degayin I'm not afraid.